Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bishi barakasnet, akhir kabadnet, amanta no bilawati, manta kuwa no tahay, alhamdulillahi rabbil alamin. Walaalayaal marka ina on ka faa'iideysano, maadaama aanu ka guriga aan joogno, salaadihii oo taraawiix la ahayd oo masaajidka oo aadi jirni oo hadda loo aadi karin, waxaan suubi karnaa inaan gurigaani oo ku dukano oo cibaadadkan ku gudano, Qur'aankan akhriskiisi aan wadano, wax kasta oo khayraadka ee guri inaan ku sameysano maadaama oo familkii iyo anakii hadda la isla wada joogo. Marka ina khayraadkii hadda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo masaajidkan oo loo talagal inaan ku suubino gurigaana ku suubsiina alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Wadamanka gaal markaan iimaanay waxaan kulmi jiray masaajidyada oo muslimiintii dhan isku imaan jireen ramadaankii, kaasana dareemi jiray maadaama hadda oo ramadaankii oo gurigii aan ku soo wada kulanay gurigii inaan ku cibaadaysano asnoqday alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waxaan xasuustaa back home mise wadanka guriga hooyo markaan joogi jirni waxaan maqli jirni marxab marxab yaa ramadaan yaa marxabaa bika yaa ramadaan, aan maqli jirni raadiyaha wax kasto maasha allah tabaarakallah dadkiiya ku soo hereen farxad muuqato adi inta dib u leexatid waxaa arkaysaa akhyaar badan turwaa la dheelaa markii oo lasoo afuro turwaa intu dheeloya fooraa lisasaaroya bambasaa gacmaha lasoo kukulaa shanshan waxaa la saarooyaa xagga did fariisikoo gariiras dheelooya kii dhagax kor la tuuraay inta adi baashaal badan isooninas ahay waa la dareemi jiray alxamdulilahi rabbil caalamiin. Hadda intana wadan gaal soonkii masaajidkan ku dareemi jirni saaxibadii asxaabadii ehelkii masaajidan isku arki jirni hadda maadaama masaajidkii la waayey alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahadiisay ku naqatay, ilaahay idinkiisa ku naqday wax kasto. Haddana waa rajaynaynaa inaas ilaahay masaajidadii oo isna soo furo oo isku wada aragno insha allah ilaahay idinkiisi oo idinkaani ahayn. Caawa intaas ayaan igu soo talagalay. Like ha iga bakhiilin, subscribe-kana sidaas iga dheh, commentiga iyo sharing-kana igu dadaal. Maca salaama, is aragti dambe insha allah. والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله.